تريا قيمت البوليس كا قاشان لساري عبد الرساق محمد فارح ومانتا قاير كميدا ورباينتا كولادا يا حفيز كيسا مقالادا عير قابو ايا كور بعيي كورمير وبريو ودن بيي كومر ايا قاير كميدا ديقاندا حيبا قبل كالسناء قارهانا ديق مدا ميدا هالكا سوو شركة التعب وداق اي كوادو هولو معدن قوديد وحراو تليو كور بعيي وحياليه وقاقب سومي كورمير كاسي اي كوتاقين ديقاندا سي sidoo kale isaguna ka hadlaya arimaha siyaasadda kalena waxa hadaladiisi kamid ahaa tan safarka yagi might waxa safar nabad geliyo kormeer amni iyo xaaladda deegaanka might iyo deegaamada hoostaga baan u tagnay hadalla bala miidi saxaafadii nu sii deedeeseen oo siyaar khilaafsan oo shirkada tacab wadaag ee u joogta معدن قديس تأتي من ديجان كمايد هي شعب كديجان كه ديانو تجني شركة داسي مكان يدا يدي كورهما تعب وداك وهاي كتي مسي فشر عيا أو رخصة هيك السوق هذا تي وسارد معدن تا يتفرت جمهورية الصومال بكتي رخصة داسي سيد تا كتي معنا قبلها نو كتي شعب كهذا نو تجني ديجان كه waxaan ugu tagnay abatin badan oo ay garuleeyeen hadii aan wada hadalayna labada dhinacba aan muslimaatay waxaan ku soo dhameeynay si nabadgelyo iyo wixii jiray shacabku dawladda u dawladda ilaalinta cabashooyinkooda iyo duruufahooda inay ilaalisiyada ka masuul waxaanu isla soo qaadanay wixii shirkada iyo deegaanka ku kala cabanayaan inay masuuliyadeeda qaadato dawladda مدانا وانو اصوه قباناي سنة بدقلية اه ويحي اي تابانا ايانا حكومة دو مسولوغة تول لغا بكسيو يهشيسي دو وانا واحرونتي اي دي قار كود اوليهين حق اوليهين هدي بلا بشركة دو دي ميشا خيرات لغا سوصارو محا ديگان كو يالانا يا كو يالانا يا دي وحيا بي دولد دوغا مسولة هاي دو وصار دو عطين لها دا شاقالي حد دايت هاي نول درميت كا ايه taaxinta iyo meela geedadka aad u khayraadka badan ugu jiraan ee beeyada iyo fooxa iyo maydiga iyo daranta iyo inay deelaba taabtaan tahay dhamaan waxaanu isku soo afkaranay waxa shirkada u imanaysa oo wixii heshiisa ay dawladdu ku siisay iyo wax meesha lama taabtaan ka la ilaalinayo iyo wixii ay dawladdu shacabka kaga masuul tahay ee loo kala qorayba qoraal rasmi ah iyo heshiis rasmi ah xukuumadu ku soo saarayso iyo sarada ay khusayso iyo gudoomiyaha gobolku furitaanka shirkaduna waqtiga ay dhameysato intaa u sii madax bannaan tahay degisteeda iyo sii joogisteeda iyo dhismaheeda howlaheeda kale sii wadato xukuumaddu xadhigga ka jarayso furayso marka heshiisyadeeda iyo howlwadkeedu dhammaado lana nabadgelyo nabadgelyo ku yeesho xukuumadduna ka mas-uul tahay amniga hawshaasina si fiican oo nabadgelyo ah ay u soo dhammaatay kormeerka iyaga shaqo aad iyo aadna waan uga mahadcelinaynaa shacabkii aan u tagnay iyo dadkii deegaanka iyo maamulkii deegaanka ka jirayba nooc u yahayba ahaatee iyo shirkadaba cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyr gaabo